hay'adda caymiska qaranka Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaaran oo ay ku daafuraysay adeega caymiska gaadiidka qaybta saddexaad, waxaana munaasabaddani ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, mas-uuliyiinta iyo boorka hay'adda caymiska qaranka, wasiirro ka tirsan xukuumadda xildhibaan oo madax dhaqameed, shirkadaha kala duwana caymiska iyo marti sharaf kule oo tiro badan. Ugureyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha hay'adda caymiska qaranka Soomaaliland Cabdiraxmaan Muuse Cabdi. Waxaan maanta halkan u joognaa in dadka loo sheego oo la wacyigeliyo in caymiskii gaadiidku uu maanta laga bilaabo la qaadan doono muddooyinka dhowna, waxweyn laisweydiin doono gaari auna dhaqaaqi doonin haddii aan caymis auna qofku wadan. Marka maanta ujeeddadan isku nimid waa taas, in dadkii loo sheego oo lagu wacyigeliyo. Qodobkayga labaad waxa weeye, maalin dhaweyd waxaanu soo bandhignay qorshe 5 sano ah, marka kaagu fogaan maayo waxaanu u sheegaynaa dadka in aanu shirkadaha korjoogtayn aanu ku samayn doono korjoogtayn adag weliba oo systems aanu u diyaarsanay, insha allah aan kula soconno. Yurudhankooda halkaasi waxaa dadka kala duwan ka jeediyay wasiiradii, xubnaha ka socday shirkadaha, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kala duwana ee ka soo qayb galay munaasabaddani. Caymiska aynu hadda isticmaalno ka qabaliga ah waxaa dhibbana uu ah dowladnimada. Waxa ugu weyn ee laga faa'iidaya caymiska waxa weeye waa tallaabo weyn oo xagga dowladnimada loo qaaday iyo dadku in ay maamulaan oo ismaamulaan oo ay aaminaan institutionska jira ee maamul, taasaa ugu fudud oo laga qaadan karaya aragtida. Caaqil dambe oo telefoon loo dirayaa ma jiro. Qofku markuu shil galo telefoonka ugu horreeya xasuusanaya uu noqon doonaa hay-adaha caymiska. Waa inuu keenaa environment uu la shaqaynaya, nabadgelyo darada waxaa keenaya gaadiid aanan moogtahay tayadoodii hagaagsanay oo waddanka iska dhex socda, ma eritahay buqallibayaa naf badanna uu saaynaya. Marka waxa weyaan hawl badan baa taalla caymiskii bilownay, laakiinse waxa weyaan hawl badan laga shaqeeyaa taalla. Waxaa jira maanta aynu joogno in la daahfuro caymiska saddexaad waxaa loo bixiyey ama third party insurance oo ah gaadiidku shilalka ay geystaan. Midda isweydiintale waxa weeye, dadkeenna waa muslim, adeeg walba waxay yidhaahdaan shareecadu maxay ka qabtaa. TV-yada waad ka aragteen, YouTube-yadana waad ku arkaysaan, culimadana waad weydiin kartaan, kutubtana waad ku noqon kartaan. Dhammaan dalalka muslimka kalena way isticmaalaan, shareecada ayuu waafaqsay. Helitaanka shirkada gaadiid waxay brashar ku noqdeen in la abuuro, in wadooyinka la horumariyo, sidoo kalena in insurance-ka ay samaysmaan, waayo waa adeegyo isku xiran ama complementary business ama complementary service waxyaabaha la yidhaahdo. Marka waan soo dhaweynaa anaguna ka shirkada ahaan transport-ka, waxaan filaynaa inay tahay wax badan ka tari kara dhibaatooyinka lagala kulmo shilalka. Waxaanahay in caymiska oo runtii kaalin muhiima oo baahi badan aynu u qabno in maanta halkan lagu soo bandhigo, oo runtii aan aada uga mahad celinayo hay-adda caymiska qaranka oo muddo sannado ay jirtay dadaal badan gelisay siday halkan u soo gaadhi lahayd oo aynu ugu soo bandhigi lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqada ahaan anaga waxaanay dadka ugu badan ee ay taabato caymisku oo marar kala duwan oo horeba ay noogu soo dhacday inaanu ka raadsano ama baanu ka doonnay waddamada jaarka inaanu caymiska samaysano, laakiinse maanta alxamdulilah kolaadii maanta qarankiino daafuray lugaasho waanu ka mabsuudaynaa caymiska. Ilaahay baa mahadle boqolkoor baanu uga mahadnaqaynaa caymiskaa la sameeyey. Caymiska qaranka iyo kuwa kale aad u mahadsan yihiin, aad u soo dhaweynaya. Waxay tahay in Soomaaliland xubin aad iyo aad u muhiimsanay oo horumarka dhaqaalaha u ahayd base oo soo jiidanaysa adduunka maalgashigiisii. Inaynu maanta daahfurno waa Ilaahay mahadii. Awalan shirkadaha waxaan leeyahay waxaad qaadeen xil culus, run ahaantii aad u weyn.
إلهينا وحولها إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس فاحكموا بالعدل أمانة قادم إن أمانة قادم إلهي وبقتان أيضا مودين إن الفصاد هشينا أمانة قادم حضنا إن الديار نحي إن نهرك اللو وكتب قال الله barnaamijka caymiska qaranka no claim bonus ama qofkan sanad walba cashuuray lacagta bixinay aan damage gain waana premium qeyraada ka geysa aalaystaha waana arka kumara yuridankooda waxa halkaas aad la kala duwan ka jeediyay gudoomiyaha kuxeenka labaad golaha wakiilada Saciid Giire wasiirka maaliyadda aana gudoomiyaha boardka hay'adda caymiska سعد علي الشري قدومية هايدة عايمسكا سلبان عود علي بخاري يقدومك حينك هايدة سيسارة يوسف كقولهانا دان سولوينينا او مهضغة يا قدومية هايدة ودانا سوشقي او ابدا قولها وكلاك سوشقي انا قابوها بسانا ويانا وكلا وشغلا كبه دونا رمانتين اديا دوما سنتي وقلو قرق اللي هاي وانو سولوينا لنا عيقنا ديار بانا يوم خيم بعضنا كريا وحلايا هاي من اد بروبها سنتهينينا قرب الشام ومدحوينو وريو مسؤولين تقرنكا شركتها عامس كبحية ونقاري آلي أدوما حتى قيوم سيدا يوسف شاكتين مركان وضا حضي ما يشو وضاها يا أهماك وضا حضي ما أطبع مصوبات كان لكن وحا مسكوت لنا مركا إلى نهوش السعسينو يوم ويسكوت يبيهين أنك يقول وضا شقينا قرن كراوة علينا ددك الله عايمين أينا قضون بينو هين ما أنت قضون كبير مكبحين وحن يودن ككلية عالم كيان لهين عين سنوع عصوك الله ما أنت وين كبحين الحمد لله رب العالمين سي أرنقا سنوو هير قلو وحلو بهن يهي ستح درف ان درف وربو كسو بحو حيل كيسي وانت الشركاتات دم كبلا بكو شركاتها عين مسك وحلو بهن يهي in laga helo adeeg meel kasta jooga oo hufan iyo wixii xuquuq ee lagu yeesho inay uga jawaabaan si degdeg ah Ismaan Axmed Ismaan Sabti Fergeysa